أكبر waxaa maanta ay askaran loogu sameeyay magaalada Galkacyo gudoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee gobolada Mudug iyo Cayn oo ku geeriyooday magaalada Galkacyo aaska marxuumka ayaa waxa ka soo qayb galay senator maxamed cali yuusuf gaagaab taliye ku xigeenka ciidamada daraawiishta gudoomiyaha maxkamadda sare ee raxfaanka sareeyo guuto maxamuud cabdi maxamed saraakiisha ciidamada kala duwan ee puntland iyo galmudug iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Galkacyo ugu horreyn sheekh cabdiraxmaan salaad dirshe oo ka mid ah culimada Galkacyo ayaa ka hadlay aaska marxuumka waxaanu leenahay ilaahay isaga cafi ilaahay waxaan ku weydiisanaa anagu waa cafina iska cafi ilaahay waxaan ku weydiisanaa qani baa tahay qaadir baa tahay xuquuqda kule u dhaaf ilaahay tiibo qul kule yahay ilaahay ka dhaaf ilaahay meeshaas waa ciriiri meel ciriiri badan baan gelinaa saaxiib saaxiib is gelinay duruf baan u kala amarkaaga u fiinay ilaahay waa saxwad waa mugdiyo 10 ciidood iyo dhagax iyo dhowa ka kulmay ilaahay uu uga dhig waa cille oo imna u soo laamiyay ilaahay uu hel xadiisad ilaahay ugu fur ruuxdiisa kuba rasuulkii iyo ilaa ahlulaygi midda la socota oo weheshtay ilaahay ka dhig intuu ka tagayna ilaahay ha ilaaliyo awlaadis koo barakis allah ka dhig ilaahay koo soo booqdo allah ka dhig aan dhoyina waxa idin kaga tagay hal kalmada nin baa rasuulka u yidhi yaa rasuulallah hal baqiya min barra aba waya shayun abarruhu baada mawti rasuulki ilaahay waxaan naabaday inaan waaridka baari u noqonay haddii ay dhintaan wax manoola ka baahaya nacam baa rasuulki al istighfar allah asalaatu alayhi wa kutub waa gudan waistifaar looma ilaahay dabadeedaada ku jirto waifaada cahdimaad dandaarkoodii ina oofisid qaraabadoodii ina xigiisid saaxiibkoodii ina ixtiraamtid shantaas awlaada lagu leeyahay maan dhoyinahay ilaa weliin siduu idinku hori jir rasuulkii cali abdulla salatu wasalaam sannadkii laar taa waxaan ula jeedaa raggii loo shaqayn jiro saraakiisha hayo anagu loo shaqaynayo raggii anugu waan ka mid ahayo jamcada in lasoo boqo rasuulkeena raggii la shaqeeya asxaabtii jamca kasta buu tugi jir sanadkii laakiin wuxuu tagi jiray meesha la yiraahdo uxud buu tagi jiray wakaa rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam yazuura raasa kullu caam sanadkii laarkaa markuu bilaabanayo wuxuu soo booqan jiray asxaabtii 70-kii uxud ku dhimatay soo booqan jiray sayristii baa soo booqan jiray cusmaan baa soo booqan jiray cumar baa soo booqan jiray cusmaan baa soo booqan jiray asxaabtii saas dhaqankaas saas loo soo gaaray maxaa macnaheedu yahay inaan meesha lagu leeyahay meeshaan waa meel la yaab la weeyo marka waxaa tiraahda ehelton u ahaa ilaahay ha u naxariisto ilaahay raalli ha ka noqo intaas oo qaaribteena inuu ku xaq looga saaxiibada ilaahay raalli ha ka noqo intan ku ilaahay raalli ha ka noqo ilaahay caqli iyo caqiida ha ino daaweeyo soomaali caqli iyo caqiida ka jiray caqli iyo caqiida ilaahay ha u daaweeyo way isnimcaystay allah istaraysi way iskhilaaftay allah isugu waafajiyo xaqa allah isku keen nimo iyo sharaf iyo karaamo intii marba ka baaqay ilaahay ha waafajiyo ilaahay dulliga iyo khilaafka kala maqnaati ilaahay naga dulqaad axmed cali salaad taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta puntland iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee raxfaanka maxamuud cabdi maxamed ayaa labaduba halkaas ka hadlay waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii caruurtii xaasaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhowaa waxaan kaloo tacsi u diraynaa dowladda puntland shacabka puntland iyo maxaa ku yidhaaha soomaaliyeed runka dhisay ilaahay guud ahaan samir iyo imaan ka siiyo jannadiina isagiina jannadii ilaahay geeyo intaasaan ku ducaynaynaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin sayidina nabiyina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalim meeshaynu isugu nimid waa walaalkeen qabrigiisii weye allah u naxariisto intii shiikhu ku duceeyey bay ku dhan tahay wuxuu ahaa cabdullaahi nin qaali ah oo runtii ka tirsan dowladda puntland kana tirsan qaybaha garsoorka oo puntland gobolka mudug iyo cayn gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sidoo gobolka mudug iyo cayn buu ahaa runtii waxaan ka markhaati furaynaa intuu hayay xilka oo runtii uu gobolka joogay inuu si firfircoon oo cadaalad ah oo wanaagsan oo sharaf le uga shaqeeya gobolka iyo mas-uuliyiintii joogta ula shaqaynahayay ilaahayna waxaan u weydiinaynaa cafi weyn in ilaahay siiyo intuu ka dhintay oo ehelka ahayd oo ilmihii ahayd iyo reer puntland oo dhanna ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu siiyo samri iyo iimaan qalbigoodna ilaahay inuu dejiyo waxaan kaloo uga tacsiyaynaa halkan madaxweynaha puntland
وسو تعسي رنتي ورنتي مايت الى كوفو ياي وسو دعيي حوينها انا قلبي سي مسلمين تورن وخلينا قلبك الله هذا ودم بين سنتر محمد علي يوسف قاقاب يا سجن هالكاس كهلي حريستو سمر الى هي كسي ومدر هي بنتلان يا عروتي يا حاسكي دمانتو الى هي سمر كسيو انا وحنو دعيننا إلهي وبريان وشنديك ورابيو قبل إلهين وواسعيو ريال ويدينينا وبريانا إلهي إلهي هم قسم السيو أسنقنا شندي إلهي قيو صلى الله على سيدنا محمد أحمد عبد الرشيد أحمد بنتلان تي في قال كعب.